shalay magharibkii waxa magaalada Kaalkacay ka dhacay qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo dad rayid ah. Xaaladda magaalada Kaalkacay ayaa saaka degan. Qaraxan oo dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka kubadda cagta ee Cabdullaahi Ciise ee Koonfurta Kaalkacay oo ay markaas isugu yimaadeen dad badan oo shacab ah oo doonaya inay soo dhaweeyaan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Qaraxa dadka ku dhaawacmay ee shacabka ah ayaa dhaawacoodu kor u dhaafay 12 qof, iyadoona la sheegayo in inta badan dhaawacyadu ay sahlan yihiin balse ay jiraan 4 qof oo dhaawacoodu aad u liito oo markaana la geyn doono magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay qaraxan ayaa ka mid ah taliyaha qaybta 12-aad ee militariga xoogga Soomaaliya, Jarnaal Ciise, Jarnaal Cabdicasiis Cabdullaahi Uchi Digiri, taliyaha ciidamada Danab ee qaybta Gulmudug, Kornel Muqtar Cabdi Aadan, taliya ku xigeenka ciidamada Danab ee qaybta Galmudug, Cabdiraxmaan Mira Cali, duqiyo hore ee degmada Kaalkacayo ee Puntland, Maxamed Yaasiin Axmed Tumaayo, Wahibo Ibraahim Ismaaciil, Star TV magaalada Hargeysa.